السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا وتارتي في داو ودي كسو دوادة برامج كيني وحويدين وغال كشاقنا قد بضا وريا وعلى نديكاين عريدك وحاو قدر مدح وينها الزمال لان يموصبي حيو كل ما يعبوده مدح تويدا إلياس بدل قبوصي أو لو دورتي مدح وينها جبل لان أبل كيف ريا أوشيقين وعبد الرحمن عريدك قدر أيها يموصبي ننحا ولا يسكرد قيو لموجيه كادي عسدي سا دقال كخرا حيك اسمايو يا هراوا كدا شي سلطان كبيلها ديرو هامبل يود ويي مدخوينا جبلان غوريغي غودوميا هرسي او لوغو كلا بخيلا يا هي تركيغا او هورمر كغاري باسينكا يا غاز طلب بي قميصو يا وليبا لفتا غرين او ونبر كولا ايتالي نيبي ولالايين وركاسي يا وركا وديرادا يا ديها هنا اي كوسو دوادا برامج كين wararka ka soo baxaya deegaanka dooyama jubbaland ayaa sheegaya in lagu kala calab qaaday doorashadii wanbarka madaxweynaha ee ciilka kismaayo taasi oo ay ku laacdamayeen ama ku loolamaayeen axmed maxamed islaan axmed madobe iyo ninka magaciisa la yidhi ilyaas bedel gabose wararka ayaa damuuninaya in lagu dhawaaqay hordhaca doorashada iyo cid dhalibinta ku geeraraysa iyadoo ay xildhibaanada jubbaland uga gacan taageen isbedelka caalamka hore ciilka kismaayo وعلى توتوين يا انو غوش الله عربين لو خصا او غان كو قبان دونا رير جبلان كاسو لوغ مغعابو الياس بدل كبوزي الكا كبها لوغ واسي مدحوين احمد مدوبي او جبلان كسو هرت مدوباتي ري واغي لاساسي الياس بدل كبوزي يا الله تبا يا اني دبدا كتربارين اي حكومه مدحوين حسن شيخ محمود تاسو توغا اي زي ومبر كلا ويداريو احمد مدوبي او اسكو تبرين لباتي بنيده اسلا جير كاسنا يمدنا هدف كيسو غليين magala madaxa jubbaland ee kismaayo ayaa la sheegayaa inuu ka socdo dabaaldeg iyo guusha lagu weyneynayo madaxweynaha cusub ee la doortay doorashada jubbaland ayaa ku soo aaday iyada oo usaaga dagaal qaraari ka dhacay gudaha magaalada kismaayo kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ilaalada gaarka ah ee murashaxiinta bareetamaya dagaalkan ayaa la isaga soo dhigay kadib markii ilaalada bareetame ilyaas bedel gabose loo diiday inay booda geliyaan agaha uu ka dhici doono tartanku gaar ahaan meel aan tahan ka dheere in doorarbalaha lagu magacaabo aagaan waxaa la soo warinayaa in la toogtay mid ka mid ah askartii la socotay murashax madaxweyne Ilyaas Bedel Gabose inkastoo uu dagaalku markii dambe iska istaagay isaguna madaxweynaha loo doortay talada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaa saaga qabanadii qoobka geliyay cabuudha madaxtooyada ee Soomaaliland halkaasi oo uu kulankula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha golaha u badan Hargaha iyo Saamax Salabeed Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasin Xaaji Maxamed Cir Faratoon iyo weliba gudoomiyaha garta qaada ee Aadan Xaaji Cali Axmed waxaa dhahanaya odayaashan oo dhoola cadeynaya isla markaana ku baraacsan inay isku bogaadiyaan sidii loo kala hardabay wanbarka ugu sareeya Soomaaliland waxaa la sheegaya in odayaashu isku wargeliyeen xilliga lala kala wareegi doono talada dalka taasoo ay ka harsan tahay 20 maalmood isuqoorlaabkan ay saaka yeesheen mas-uuliyiinta ugu sareysa Soomaaliland ayaa waxaa ku weherinayay labada xogeye Muuse Biixi iyo weliba Cabdiraxmaan Cirro gaar ahaan labada nin ee lagu kala magacaabo Cabdiqaadir Zaare Ciidda iyo weliba Muwaarig Ismaaciil Taani barbarka kale dhammaanba wixii xilal ka quudayay xukuumadda cusub ee Soomaaliland ayaa ku xoonsan dergada uu gudoomiye Xasi Cali Xaaji Xasan ka huruusho ceel gaargeysa kuwaasoo la goodi wareegaya habkii ay u heli lahaayeen wixii laga wadi waayo waxaa la qaadaa dhigayaa inay qoryahan isbaar guranayaan oo isgarbinayaan oo kala horanayaan isla markaana uu midba midka kale geeska ku riixayo walaalkan nagala socotaan waa taartiibiya Suldaan Bashiir Maxamed Geele oo ka mid ah madax dhaqameedka beeraha dir oo ku sugan qaarada Buganbugda beesha Yurub isla jeerkaadna aleenka codbogeeyaha kula soo xidhay kalshinta wararka ee taartiibi ayaa hambalyo iyo bagaadin u dawiyey madaxweynaha Locoska ee loo doortay maamul goboleedka Jubbaland ninka magaciisa la yidhi Ilyaas Bedel Gabose iyo madaxweynaha iska kala riday talada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro waxa uu sidoo kale suldaanku baroordiiq u dawiyey bulshada reer Soomaaliland ee uu ka baxay halgamaa Axmed Siilaanyo Suldaan Bashiir Maxamed Geele ayaa sidoo kale ammaanay sida geesinimada leh uu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi u soo dhaweeyay in lagaga libeysay tartankii doorashada Soomaaliland وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين تار تي في يا محمد محمد آدم درير آدياد باكو سلام يا صاحب ولال مرعي وسلطان بشير شيخ محمد وقيلي وحنا هاي سلطان جود أو صوماليات beelahan waxaan ahay suldaanka guud ee beelaha dir meel ay joogaanba waxaan u hambalyeynayaa garab taagnahay taageersanahay walaalkay Ilyaas Bedel Gabose oo aan ku taageersanahay
إن أكهر يمد ظلمه دور يطبك سنو نداشدي أوتي ننكا أوحن كومك عضاء لقرنين أحمد مدوبي أيان محوها إن أكهر يمادو ويسكد عيوه وسلطان نمالا شبالا هوسي ملحوين نمالا شبالا هوسي يكسمايو ان كنت تاغير يا اكو غرب تاغنا هي اني او اه بيروين تدير هو غامين يا ايا وحن كو غرب تاغنا هي انو كهر يمادو ظلمي احمد مدوبي يا وحن لا سودا وحن دولدا كو تاغير سنا هي حسن شيخ وهو قاميو يبقى يمر السر حمسي إلى الصفتين أما لا شغينا يان حقا افتينكا صومالي نمضى داد نمضى ديمقراطية دا إيا سنانتي عدالة دا أن هو انت بإن لقيه ليو إلياس بدل قبوسي يعني هو حتى ديسا إن لقيه ليو إن أنا نهي دتك حق ولا لبلا يضمة دتك حق ولا إن إمامنا شو بوين كإن إمامنا دتك حق ولا إن أنا نهي أني يسقبا مر كلا يمر لبا يمر سد حد بوح لا يا هاي إلياس هي يهوب وعيه ليسا بيش الدين واتكه ليسا خرصة شو با قبل الله شو با وحوي أحمد مدوب وكتنتي داد عن حق لهين حق بوسي داد عن داد حق لنا حق ودي بوكيش تاري لكن حقه فيرو كدلع حقه فيرو كدلع إله بان إذن كل دار شيء ما بيمال ما بيش بيمال محمد حنفتراد در يا قادن كرتا عن منورتي كا قادن كرتا تشوبا عاد كم النار تجا عاد كم حلوها لين جابك مياه بيا مالك قادن كرا كقادن بينه وين الديري هربان الديري سدح يطمن كسر وان كل ديري هذا هو الكتورنا يسقون هرجوجا مملكة عن كمود كام عن تتر كاي بريك قبل كسور قبل كي بريه أو مول عقدر ما هي أي شيء كي ما يفسد تاعي إن أنا وحبي إسلامي نبدأ وينها عصبي سمال أن يكيك هري مصبيغي وحوش يا غني لبد ويهين دمير يا لبدي سدان تاسو باهن ان ان لسود ويسن اما لوغ فرين ما دام او لبد جيرد بك غانت اي شيغه شد ديغا مدا بيرا روبانت اي وليبا غوني غوسد كام كا عمر شد سومالي وين وحو بديين عبد الرحمن عيرو قدر ياي موسى بيخي غارهان امرك لا جيدار يا فيلاد او كو دقاق يو اي وليبا سدا ان اي وقسنين اي اوغو سولين هايو وانا سولين دونا قبل قزول wuxuu soo jeediyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciiro inuu u soo gacan geliyo labada korneel ee Biix iyo Maxamed Gaayn oo ugu seebiyay inay deegaankooda ka geysteen bilay xil socda uu wuxuu tilmaamay inay qorshaha uga gol leeyihiin sida ay labadan in uga goyn lahaayeen wixii ay ka sameeyeen deegaamada beeraha dhulbaanta ee dildhaha ee dhaawac lahaa ee qaxlaha ee burbur lahaa ee baayaal lahaa wuxuu cadeeyay in aanay gebi ahaanba wax wada hadal la geli doonin oo aanay xaqooda isu qaban doonin Soomaaliland deer iyo inta ay ka laabanayso waxaanu nahay dowlad madax bannaan iyo jamhuuriyad iskeed isu maamusha wuxuuti baa haynaan ay jiri doonin jidada supermarket iyo burcay iyo laascaanood oo isdhex qaada ama baad dib isku soo laabta hadalkan ka soo jeeday Belkay Firdhi ayaa ku soo beegmay xilli maalmihii u dambeeyay laga qaqbabnaayay gudaha magaalada laascaanood dhalinyaro iyo haween taageeraya madaxweynaha loo doortay Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro kaasoo ay ku faraxsanaayeen inuu ku guuleystay doorashadii cabuudha madaxtooyada ee looga dareeray gobollada kala duwan ee Soomaaliland ninka magaciisa la yiri Corneel Gowrac oo diiday inuu xilka ka qaado ninkii hinjiilay horjoogaha ka maleeshiyada beeraha dhulbaanta ee loola baxay ciidamada xasilinta ayaa la sheegay inuu daba qoobinayo qofkii lagu arko isagoo ku niyadsan doorashada Soomaaliland iyo cidda guleysatay waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Xaynaba ee Macallin Xirsi kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka Maxamed Macallin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa waxaa madasha dhagax dhigaa kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaan boqolimada iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebbe iyo goobaha cibaadada fadlan wixii baabaa inaa kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda bigana hadda fikr hore
مساعدة الله، مهرجين نمركا إن